sidayda saddex arrimood inay sabab u yihiin baan filayaa. Ta koobaad oo ah waxa weeyaan shirkaddii lagu wareejiyey shidaalka dalka ee Trafakura oo ahayd markeeda horeba shirkad musuqmaasuq oo dunidu ka qaylisay. Qodobka labaadna waxa weeye xukuumadda iyo ka saddexaad oo ganacsatada ah. Xukuumaddu waxa weeyaan dal walba waxaynu samaysanay, xukuumad baynu samaysanay, dowladnimaynu samaysanay. Dowladdu waxa weeye wax walba inay isu baalansi garaysaa loogu talagalay, inay waxa weeye muwaadinka ilaalisaa loogu talagalay. Waxa weeyaan xaqa muwaadinka waxaa mas-uuliyaddiisa iskale xukuumadda. Dayacaadda ciddii u dhexayn lahayd ganacsatada iyo u dhexayn lahayd iyo xukuumadda, ganacsatada iyo shacabka u dhexayn lahayd xukuumadda ahayd. Isla xukuumaddiibaa ka shaqaynaysa hagardaamadii shacabka oo wasiiradii marka ay hadlaan wasiirkii ganacsigo kale ee dhammaa qaranka u qaabilsanaa arrimahan. Markuu hadlo halkuu danta shacabka ka hadli lahaa, wuxuu hadlayaa dan shaqsiya iyo dan ganacsato. Dadka caynkaasoo kalena in ummadda mas-uuliyad loogu dhiibaa waxwdee maaha, laakiin waxaa keenaysaa qorshe xumadeenna iyo dee qabyaaladeenna keenaysa in dad noocaasi oo aan aragti fogna lahayn ay inoo taliyaan. Qodobka saddexaadee waxaan ku darayaan waxa weeyaan ganacsatadu dee inta badan dadka way ka faa'iidaan, bulshadana waxa weeye lacagta ay faa'iidaan ee hantida ay dunida ka soo iibsadaan lacagta cid kale kama keenaan, dadkan bay ka keenaan. Dadkani hadday madhaan oo la waayo oo gaajo madhiso ama ilaahay badi ku keeni maayo oo weligeed baynu soo doogi jirneen, kuwa khasaaroobaya waa iyaga, kuwa ganacsigoodu kacaya. Yurubna uma ganacsi tegi karaan, Afrikada kalena ma qaban karaan. Halka ay ka ganacsanayaan waa Soomaaliland gudaheeda. Soomaaliland gudaheeda dadka ku nool haddii ay taageeri waayaan oo garan waayaan war waxa ka faa'iidaysaan shayga yar aad Yurub ka keentaan ama Imaaraadka ka keentaan ama meesha doontaan ka keentaan. Ha saddex laabin ee dadku waa dan yar weeyaan oo abaaraad jiray waxa weeyaan hadduu Ilaahay ka dhigo dee bal waxa saaraysaan waxayna idinkuna ku khasaarin iyagana hadda waxa weeye iibsan karayaan. Intaa waxaan ku darayaa waxaa jirta biyo la'aan badan baa ka jirta miyiga, waana sababaha ugu badan ee keenay imika in waxa weeyaan dadkii xitaa la soo sheegayo dadka qaar inay haraad u dhinteen. Wasiirkii biyaha ee xukuumadda u magacowday wuxuu iska faakeysanayaa magaalooyinka sawirka ku soo gelaya waxa weeyaan inuu sacsilaabay ahayd wasiirka ganacsigu, in wasiirka biyuhu sacsilaabay ahayd, inuu madaxweynuhu waxa weeyaan arrimo degdega soo saaraabay ahayd, in la furaabay ahayd khasnada qaranka la furo. Lacagta xagaa la geynaya lacagta haddii dadkii madhan maxaa lagu falaya, in khasnada qaranka la furaabay ahayd oo dadka looga faa'iideeyo, in booyadaha waxa lagu leeyahay dahabshiil iyo shirkado ganacsi oo ninkii reer Soomaaliland ahaa ee maalintii dhaweyd ku deeqay kunka booyadood ayay xukuumaddii wasiirkii dhammaaya u qaabilsanaa ummadda biyaha iyuu isku soo sawiraya asagu muutii maaliyadda intuu doono isku soo sawiro, intuu isku sawirayo lacag ay dadka la bixiyeen. Marka dadka caynkaas ahe aan hogaamintana lahayn aragtidana lahayn kana xishoonayn in ummaddu inta ay inoo talinayaan innaguna ayn qabyaaladda ka shaqaynayna horta horu marimayno. Waxaan isku soo ururinayaa dadku waxay u baahan yihiin gurmad, qasnada qaranka in la furo, lacagaha deeq bixiyayaasha marka aynu ololaha ku jirno waxa lagu galaa intaasoo milyano dollar. Lacagahaasi waxay u baahan yihiin in ummadda maanta ay u baahan tahay wax loogu qabto. Biri waa laysu baahanayaa xisbigii qaranka ee ahaa xisbigii talada hayay arrimo siyaasadeed buu ku fogan yahay iyadoo dadkii haraad u madhanayaan yaa codaynaya biri toole, dadkii codaynaya dadkan madhanaya miyaanay ahayn. Midda kale abaalka ay biri toole doonayaan ee codka ku doonayaan saddexda xisbi qaranba miyaanay dadkii ka doonayaan dadkan ahayn. Qolada mucaaradkana mid baan usoo jeedinayaa, way gabeen arrinkoodii, waayo waxa weeye waxay ahayd inay dowladda ku dhaliilaan oo ay tusaan oo ay ummadda caalamka ku soo jeediyaan oo shacabka ku soo jeediyaan oo yidhaahdaan xukuumaddu shaqayn mayso, laakiin iyaga laftirkooda ayaan shaqaynayn. Markaas sidaasay jecel yihiin inay xaalku noqdo. Haddii arrinku arrin siyaasi ahaan lahaa maanta waxay samayn lahaayeen buuq bay samayn lahaayeen, mudaaraadayna odhan lahayen, laakiin arrintu markay shacabka taagan tahay nin weliba tiisu ku dhilaya. Intaasaa kaga baxayaa, waa salaamati. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.